وانا وراكسن اخرت ستوسكا لولا سعطاي ملك ستوكتان وعد كسودو واتان وربحينا دا الدوني دا يحوقا الدبلوماسيات دا ايه داقل كستا حوقتاني وعن كسو قدبت دورنا مدحونا توركي كرجب ديب اردوغان وكا قيب قلي شركي يوروب اكدعي عاسمات الشاك ريبابليك ساو كسوغان شركي يوروب ايالويد دي هنجبات دي سي ايو حان امان دورنا Greega waxay ka dhigan tahay in dowlad uu ku qaadi doono Greega wuxuu ku jawaabay ha farintaasi waa mid dhabta ah qaybta dambe waxaan idinku soo gudbin doonaa su'aalay ugu adka oo saxafiyiintu ay ku waydiyeen shir jaraa'id oo ku qabtay caasimadda Czech Republic oo uga jawaabay sida Turkigu uu wajihi doono xisadda Greega iyo Armenia iyo arrinta Suuriya iyo NATO iyo macluumaad kale oo muhiim ah madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ee xuddo dheer ka jeediyay shirka Prague ee caasimadda Czech Republic shirka ee bulshada Yurub isagoo si adag ula hadlay midowga Yurub kor inta uusan qudwadiisa jeedin madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka mid ahaa wadamada ee cadowga ugu adag ee ka dhanka Erdogan isagoo la hadlayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kulankani sida ay sheegtay warbaahinta Turkiga madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku yiri Macron kale aan muujino midnimada Yurub inta in leeg ee Turkigu iyo Yurub u leeyahay muhiimad weynad ogaataa Yurub inaysan ahayn waxa kasta oo dunida ah Erdogan ayaa ka qudbad ka jeediyay shirka bulshada Yurub ee caasimadda Czech Republic shir jaraa'id oo ku qabtay qasriga ee magaalada Prague wuxuu uga mahadceliyay madaxda jamhuuriyadda Czech Republic oo guddoomiyaha ee golaha midowga Yurub oo ku martigeliyay madaxweynaha Turkiga in shirkani uu ka qayb galo isagoo sheegay in shir madaxaadkani lagu soo beegay waqti xasaasi ah Erdogan ayaa xusay marka laga soo tago kulamada guud in sidoo kale madaxda Yurub ay ka wada hadleen dhinacyada nabadda, amniga iyo tabarta, cimilada, xaaladaha dhaqaalaha wuxuuna raaciyay in si shaqsi ah ugu gudbiyay Turkigu qaabka uu doonayo inuu ku wajaho arrimahaasi aragtidiisa iyo habka ku biirista ee Yurub Erdogan ayaa muujiyay in bulshada siyaasadda Yurub ay tahay hindise ku habboon wax ka qabashada dhibaatooyinka ee ka jira qaaradda wuxuu sheegay madaxweynaha Turkiga Erdogan in aysan marnaba aqbali doonin Turkiga madal lagu yiqayo hanaanka xubinnimada ee kooxda Turkiga ee Yurub waxaan aaminsanahay in go'aamo aragti iyo istaraatiijiyad ka badan la qaato arrintani iyadoo aan la soo dhiibin danaha iyo himilooyinka ee dalalka qaarkood Erdogan ayaa sheegay horumarada ugu dambeeyay ayaa muujinaya xaqiiqda ah in Turkigu uu yahay wadda fura u ah midnimada ee Yurub isagoo hoos ka xareeqay in doorka Turkiga ee dhexdhexaadinta isu soo dhaweynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu yahay mid la mahadiyay Erdogan wuxuu xasuusiyay in dadaal badani uu geliyay sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya loogana hortagi lahaa dhimashada iyo burburka tan iyo maalintii ugu horreysay ee dagaalka waxaad la kulantay ra'iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan dhowr jeer maxay tahay farimaha uu ku soo diray ee ku saabsan xalinta dhibaatooyinka Turkiga su'aashaasi Erdogan wuxuu sheegay wadahadalada u dhexeeyay labada dal in ay sii socdaan iyadoo loo marayo wakiilo gaara isagoo intaa ku daray in kulamada uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan uu ahaa jawi saaxiibtinimo waxaan si dhab ah u aaminsanahay inaan gaari karno yoolkeenna ee ah inaan si buuxda aan u wanaajino xiriirka iyadoo lagu saleynayo xiriirka darisnimo ee gobolka ay yiri Erdogan Turkigu waxa shuruudaha kuma xidhin si ay u wanaajiso xiriirkani ay yiri Erdogan isagoo hoosta ka xareeqay in Ankara ay rajeynayso in Yerevan iyo Azerbaijan ay xaliyaan dhibaatadooda oo ay gaaraan heshiis nabadeed Ankara waxay doonaysaa wanaajinta xidhiidhka ka dhexeeya Turkiga Azerbaijan iyo Armenia oo ay xaliso mushkiladaha u dhexeeya dhinacyada Erdogan ayaa yiri Erdogan wuxuu sheegay
in wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Armenia iyo wakiilo gaar ah ay soo iman doonaan, isla markaasna tallaabadani ay qaadi doonaan heer kale. Waxaan rabnaa inaan diirino xiriirka Turkiga Armenia iyo Azerbaijan sida ugu dhaqsaha badan oo aan xalino arrintani, Erdogan ayaa yidhi. Madaxweynaha Turkiga dhigiisa Armenia iyo Azerbaijan ayaa si rasmi ah waxay ugu kulmeen shir madaxeedka Yurub Khamiistii, taas oo noqonaysa wadahadalkii ugu horreeyey ee heer sare ah oo dhex mara Turkiga iyo Armenia tan iyo markii ay bilowdeen wadahadalada lagu hagaajinayo xiriirka dabayaqada sanadkii hore. Ankara waa xiriir ah oo diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi toona lama lahayn Armenia tan iyo 1990-kii. Hindisaha ugu dambeeyey waa isku daygii ugu horreeyey oo lagu wanaajinayo xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo Armenia tan iyo heshiiskii nabadeed ee 2009-kii oo weligiis aan la ansixin. Inkastoo Turkigu uu ka mid yahay dalalka ugu horreeyey ee aqoonsaday madax banaanida Armenia sanadkii 1991-kii, haddana labada waddani waxay ku kala qaybsameen arrimo badani oo ay ka mid yihiin qabsashada Yerevan ee dhulka Azerbaijan iyo dhacdooyinkii boqortooyada Cuthmaaniyadda ee 1915-kii. Erdogan shirkiisa jaraa'id wuxuu ka hadlay xiisadda Greega iyo Turkiga. Erdogan ayaa intii khudbadiisu ay socotay wuxuu ka jawaabay su'aalo suxufiyiintu ay weydiiyeen. Ma kala hadashay ra'iisul wasaaraha Sweden habka xubinnimada NATO? Haddii sidaas ay tahay, maxay tahay fariimaha aad u gudbisay? Su'aashaasi Erdogan wuxuu sheegay inaysan hadda la kulmi karin ra'iisul wasaaraha Sweden. Erdogan ayaa yidhi, waxaan rabnaa inaan fahanno dabeecadda ra'iisul wasaaraha cusub, si farxad leh ayaan ula kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha cusub kadib marka uu dhameeyo shaqadiisa. Erdogan ayaa yidhi, saaxiib, hadda waxaan ka hadlaynaa ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Sweden shirkani ma joogin, halkani ma iman. Wasiirkii hore arrimaha dibadda wuu joogay, ra'iisul wasaarihii horena wuu joogay. Waxaan sidoo kale aan yeelanay kulanka Folkafola. Kulankani waxaan si cad u sheegnay wax walba aan ka sugayno Sweden inta ay socdaan dhaqdhaqaaqyada ururada argagixisada ah. Inta baarlamaanka ay ku sugan yihiin argagixisada, aragtida Sweden ee Turkiga ayaa noqon doonta mid la mid ah cadowtinimo, Erdogan ayaa la weydiiyey. Markaa tiri, waxaan si lama filaan ah u iman karnaa hal habeen, ma waxaad ula jeedaa inaad weerarto Greega? Su'aasha Erdogan ayaa yidhi, marka waad fahamtay mowduuca, tani maaha mid saxa Greega. Ta waa jawaabteeda waddan kasta oo na dhibaateeya ama na soo weerara, waxaan si lama filaan ah u iman karnaa hal habeen. Tani waa sida ay tahay inaan ogaano. Sidani waynaan u fahannaa. Waxaan filayaa in iyaguna ay fahmeen, Erdogan ayaa yidhi. Erdogan ayaa ka jawaabay inuu la kulmayo ra'iisul wasaaraha Greega. Wuxuu yidhi, meesha la rabay xaaladdu ma joogto, weli siyaasadda oo dhammi waxay ku dhisan tahay been. Mar walba waa been, daacadnimo ma jirto. Sidoo kale koonfurta Qubaros waxay tidhi, hagaag aan wada hadalno, aan isu imaanno. Waxaan ku nidhi, waan wada hadalnay, laakiin waxaad u baahan tahay inaad fasax ka hesho meel kale. Sidaa darteed maya taasi kuma socon karaan wadahadalada. Weligeed sidaas ayay ahayd, ma hadli kartid fasax la'aan. Marka aan u dhaafno waqtiga, waxaan rajaynaynaa in waqti aan heli doono fursad aan ku hadalno. Erdogan oo ka hadlayay wadahadalada ee Suuriya, Ruushka iyo Turkiga, iyo in Turkiga uu soo celinayo xiriirka Suuriya, wuxuu sheegay iminka dabcan arrimahan oo kale meesha waa ka maqan yihiin. Anigu ma ihi siyaasi ay u caddaatay inuu ka hadlo waxaan suurtagal ahayn. Sidaa darteed marka waqtigeeda la gaadho, waxaa la mari karaa waddada loo baahan yahay la kulanka madaxweynaha Suuriya. Ilaa hadda waxaa socda wadahadallo hoose. Dabcan dagaalka Ruushka iyo Ukrain ayaa dib u dhigay tallaabooyinka ee la qaadi lahaa gobolka, sababtoo ah Ruushka ayaa sidoo kale kaalin firfircoon ku leh dhacdooyinka Suuriya. Iiraan sidoo kale waxay leedahay
door firfircoon dhinaca kale ciidamada isbahaysiga ayaa leh door firfircoon dabcan ciidamada isbahaysiga waxay hub saanad iyo qalab ay siiyaan ururada argagixisada gaar ahaan maraykanka Erdogan ayaa sheegay isagoo ka hadlayay taageerada maraykanka ee ururada PKK ee suuriya waxaan markasta rabnaa in aan la kulanno saraakiisha maraykanka marka la gaadho waqtiga laakiin ma gaadhnay wixii aan rabnay ilaa hadda maya maanaan gaadhin Erdogan ayaa la weydiiyey torkigu wuxuu door muhiima ka ciyaarayaa wadahadallada ee u dhexeeya ruushka iyo ukraine maxay yihiin shuruudaha hordhaca ee ay tahay in la dhammaystiro in ciidamada ruushku ay ka baxaan ukraine Erdogan ayaa ku jawaabay waxaan u baahanahay inaan soo saarno kulamo aan yeelanay Erdogan ayaa ku jawaabay way adag tahay in la kulmiyo madaxweynaha ruushka putin iyo dhigkiisa ukraine Zelensky sababtoo ah halka ay kala joogaan iyo sidoo kale waxa ay ku kulmayaan sababtoo ah ballanqaadyada aniga ay igu soo laaban doonaan laakiin waxaan samaynay wax badani sida hirgelinta dhoofinta badarka iyo iswadaarsiga maxaabiista waxaan filayaa inaan ahay hogaamiyaha keliya ee sameeyey sidani waxaan la kulmay putin iyo Zelensky labadaba maxaabiista keliya maaha laakiin waxaan qaadnay tallaabooyin badani ma jiro waddan kale oo dunida ah oo hadda samaynaya dhaqan la mid ah keena waxaan sii wadi doonaa wadahadallada waxaan rajaynaynaa in guulo muhiim ah ay soo bixi doonaan waqti gaabani waxaan rajaynaynaa in wadahadal telefoon aan yeelanno mar kale putin iyo dhiggiisa Zelensky